cid aan ka yeelayna ma jirto. Dadka shacabka anagu aan mas-uul ka nahay in xoolahooda la baabi'iyo ama la dhibaateeyo shacabkaas. wax kastaa nagu qaadato raalli kama noqon doono. Haddana maxamed abuukar jacfar oo aad ugu adadkaa ka hortagga wax kasta oo dhibaateynaya shacabka, waana midda keentay in dadkiisa ay u doortaan xildhibaan, maadaama uu mudan yahay sida ay shaaciyeen. xildhibaan jacfar ayaa waxyaabaha kale ee shacabku ay ku jecleysteen laguna doortay ka mid ah maamul wanaagga, kartida, iyo dhismaha kala duwan ee uu degmada Dayniila ka fuliyay, sida laamiga dheer ee degmada oo aad u burbursanaa islamarkaana uu dhisay goobo loo dalxiis tago iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. si kastaba ha ahaatee, horey ayaa loo yidhi dadaalaa waa uu gaaraa, maantana waa kan oo aad aragtaan. jacfar oo shalay ahaa guddoomiye, maantana ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. ibraahim sheekh xuseen sheekeeye, san tv, muqdisho.